حسن علي قيري رئيس الوزراء حكومة الصومالية وكقيب قلي مناسبة لغو قبطي مقالة مقدشو تاسو كسل اسنة سلي حيلقاني اي وضا الشقين لهايين لامها امنيق اي دولد الصومالية يا شعب كودقن قبل كبنادر اي رئيس الوزراء حسن علي قيري وحاوصو هذا القاضي عبشو مالمه يقدم بي اي موجين اي نعيد مدى دولد الصومالية waxaa sheegay in mushaaraadka ay kareen dawladda Soomaaliya xilligan aysan ka helin waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere in ciidan aan la siinin mushaar aysan jirin marka laga reebo ciidamada qaar oo dawladda ay tirakoob ama diiwaan gelin ku hayso waxa uu sheegay in askari walba oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ee la diiwaan geliyay uu heli doono mushaaraadkiisa hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa daba socda xilli dhawaan ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ay sheegeen in cabasho ay yihiin maadaama aysan qaadanin mushaarad kuda dhowr bilood ah laylada ma hadlo waxaan rabaa inaad dhageysataan mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dawladaha Mareykanka Turkiga isutaga Imaaraadka Carabta waxay ku bixin jireen malaayiin dollar hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan waxa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliya waxaan marka rabaa inaan ka hadalno 2017kii inta dawladdeena ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo ciidamada qalabka sida dawladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar 2018kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar 2019ka waxaan rabnaa inaan ku bixino ugu yaraan 107 milyan oo dollar 2016kii iyo 2017kii waxaa lagu bixiyay 43 milyan iyo 47 milyan waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtano waxaan bilaawnay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha waxaan ka codsanay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toos ah askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaaya inuu maqlo dibahabeynta aan ku bilaawnay ciidamada in lagu sameeyo shaqaalaha waa lagu soo sameeyey sababta aan ciidamada ugu sameynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dibahabeyn lagu sameyn boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin adduunyadu ma na'aaminayso waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo Cabdiraxmaan Waabri Some News Muqdisho.